السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وانا اكسان وعن ميلو الباد جوكتان صاحبي الكسر دوادا برامج كان وانا وهل دونو حالة ديه ودن بيه ايه ودن كايثوبيا قدهانا ودن كايثوبيا وحا كسر ده ولله دور الشدة ايه ودن كاسي او دادك شعب كا اي سوين وغا درسو غيان ان اي ودن كودة دورشا كرد عدو مدبادن او اي كرد عجرتي دورشو ين آن لهوبين وحا يهين اي وليبا ساحان شوهود اي ديمقراطية دي انتبا لغو موران سانا حزبيغا بي بي اي سوين اشا لغو هيا حل حزبية دي معارض كا ان بادن او كمي دي اي كبية دي دينيهين هنانكا او بي بي وحقو هدو اي وليبا سيدا اي حالدو تاي ayna kuwa badan u badan tahay inay gabi ahaanba doorashada isaga baxaan kuwa shaaciyay in ayna doorashada ka qayb qaadan karina ay horeba u soo baxeen hadaba ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa waxa uu ku dadaalaya in uu dadka shacabka ee waddankiisa uu ku qanciyo xisbigiisa isaga oo mashaariic kala duwan xariga ka jaraya kuwa kala tan dhagax dhigaya muddooyinka u dambeeyay dadka qaar oo arrimaha siyaasadda Ethiopia indheendheeyay waxay u arkaan arrimahaasi oo la doorasho oo waqtigii loogu talagalay aan soo bixin dawladdu waxay leeyihiin waxa qumanayd inay horey dadka wax ugu qabato haday marba wax u qabanayso arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli waddanka Ethiopia xisada kala duwan gudhihiisa iyo dibadiisa ay ka jiraan deegaanka Tigrayga oo bahal galeen noqday kadib colaadihii muddo ka socday welina dagaalada goosgooska ee ciidamada dawladda iyo kuwa Tigrayga iskaga hor imanayaan ayaa waxaa la sheegayaa in wadagal fara badan uu jiro oo dadka shacabka halkaasii dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan dad aqoonyahanna iyo sidoo kale dad siyaasiyiin ah iyo waliba kuwa iska caadi ah ayaa intaba la sheegayaa in wadooyinka loo galayo oo ciidamada Tigrayga ay mar walba gaadmooyin kala duwan dadka ku qabanayaan basaska ayaa dadka laga la degaya cid kasto oo tuhunkeeda ay soo baxdo in dawladda ay xiriir la leedahayna waxa isku dayaan TPLF gabi ahaanba in ay khaarijiyaan sida ku dhacday maalmihii la soo dhaafay dad badan oo kamid ah dadka shacabka waddankaasi ama gobolkaasi ku sugnaa dadka diimaha gaar ahaan kuwa kristaanka ayaa waxa ay leeyihiin waxa munaasaba in wada hadal lagu baaqo iyagoo sheegay in iyaga laftooda dhibaatooyin fara badan ay dagaaladaasi ka soo gaareen goobo cibaado ayay sheegeen kaga burbureen iyagoo sidoo kale ta sheegay dad badan oo dacwada diinta kristaanka faafinayay in ay halkaasii ku geeriyodeen ama dagaaladaasi ay ku waxyeeloobeen wali waa ay sii xoogaysanaysaa xaaladda halkaasi ka jirta dhinaca bini'aadamnimada marka la fiiriyo inkastoo dawladda federaalka Ethiopia ay gabi ahaanba beenisay inay culays iyo dhibaatooyin fara badani halkaasi ka jiraan oo ah kuwa beesha caalamka iyo dadka xuquuqaha aadanaha u dooda intaba ka soo baxaya ayna ka biyadiideen arrimahaasi dhanka kaleeto dawladda federaalka Ethiopia iyo dawladaha Masar iyo Sudan wali waxay isku hayaan biyo xireenka wabiga Nil kaasi oo muddooyinkii u dambeeyayba muran xoogan uu ka taagnaa markii ugu dambeysay dawladda Ethiopia oo hadalo kulkulul hawada u marisay dhinaca Sudan iyo Sudan oo ka jawaabtay eedeymahaasi sheegtayna in biyo xireenka wabiga Nil aan gabi ahaanba la taaban karin inta heshiis laga gaarayo iyadoo dawladda Ethiopiana ay sheegtay in bilaha soo socda ay wajiga labaad ee biyo xireenka wabiga Nil ay buuxin doonto Dr. Ahmed Al-Mufti oo kamid ah xubnihii waddanka Sudan u qaabilsana wada hadalladii u dhaxayay saddexdan waddan ee lagu dhameeyay khilaafaadka biyo xireenka wabiga Nil ayaa waxa uu sheegay in dhulka uu gabi ahaanba ku yaalo biyo xireenkan ayagu iska leeyeen isagoo sheegay deegaanka Bishaangul Gumus oo ah kan laga dhisayo biyo xireenka wabiga Nil ama uu ka dhisan yahay in uu yahay dhul Suudaaneed isagoo ciidanka waddankiisa iyo dawladdaba ugu baaqay in ay ku qabsadaan dhulka Ethiopia ayna la wareegan dad badan markii hore taa waxa ay la yaabanaayeen alfaqsha iyo dhulka amxaarada ay la isku haysto laakiin dawladda Suudaan ayaa waxa mudayn maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoojinayso xisaha ay u qabtay inay gudaha waddanka Ethiopia ku sii socoto al-Mufti ayaa waxa uu ka digay in biyaha wabiga Nil ee dawladda Ethiopia wajigiisa labaad ay doonayso inay buuxiso inay gabi ahaanba buuxiso waxa uuna sheegay taasi in ay dib weyn iyo caqabad ku tahay shacabka waddanka Suudaan oo sheegay in aan loo dul qaadan karin bila koor ayay Suudaan sheegtay gobolka biyo xireenka Ethiopia laga dhisay ee Bishaangul Gumus iyada oo sheegashooyinka ay waddanka Ethiopia si sheeganeysa qayb ka mid ah ay si xoogaysanayso marka la fiiriyo xisadan labada dal oo aad moodo in ilaa iyo hadda cid u kala garqaadana ay san dhicin ama aynan helin sidoo kale tan xisadu ay wali sii socoto
danka kale to ciidamada jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ay leedahay ee ku sugan gudaha wadanka South Sudan kuwaasi oo nabad ilaalin ahaan halkaasii loo geeyay ayaa 15 askari oo kamida ciidamada la doonayo gudaha wadanka Ethiopia lagu celiyay diideen gudaha wadanka Ethiopia ku noqdaan sababta ayaa waxay ku sheegeen in deegaankoodii dawladda Ethiopia iyo iyagu ay isku dhaceen kadibna dadkoodii la laayay ayna cabsi ka qabaan in waddanka Ethiopia ay ku laabtaan sida uu sheegay afayeenka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo sheegay in arintaasi ay walaaceed leedahay shir jaraa'id oo qabteen oo arrimahaasi kaga hadlay ciidamada la doonayay in isbeddel lagu sameeyo inta badan ciidamada dawladaha ama ha ahadan kuwa gobolada igad sida oo lamida ama ha ahadan kuwa qaramada midoobay hoostaga markii ay muddo joogan bay isbeddelaya ciidamada lagu sameeyaa waxayna doonayeen inay sidaasi lamida isbeddel ku sameeyaan ciidamada dawladda Ethiopiana arintaasi waxaa horay u yimid oo kala hadlay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ethiopia Burhan Juma oo ay xitaa heshiisyo kala duwan kala saxdeen ciidamada South Sudan taasi oo la sheegay in dawladda Sudan ay horay uga careysay laakiin waxaa jira ciidamadan maadaama ay ka soo jeedaan deegaanada Tigrayga in ay cabsi la xiriirta arrimahaasi qabaan ama inay iyaga dhibaato dhawaan soo gaarto dhanka kale to waxaa waddanka Ethiopia ku soo biiray deegaankii Tobnaad xiyada oo ay horay 9 kilal iyo 2 ismaamul magaalo waddanka Ethiopia oo ahaan jiray ayaa hadda waxaa ku soo biiray deegaan Tobnaad kaasi oo noqonaya kilalka deegaanka Sidaamada oo ka soo gaay shucuubta Koonfureed kadib afti loo qaaday dawladda federaalka Ethiopia xubna ka socda oo hoggaaminaya afayeenka baarlamaanka waddanka Ethiopia iyo xubnaha madaxweynayaasha deegaanada ayaa halkaasi tagay iyaga oo la dabaaldegay qoomiyadda Sidaamada ee ismaamulkan madaxa banaan heshay taasi oo si weyn ay u soo dhaweeyeen afayeenka baarlamaanka dawladda federaalka Ethiopia Adam Farax Ibrahim oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo dastuurka furfuran iyo xurriyadda PBA waddanku ku talaabsaday inay arrimahan guud ahaan muujinayaan marka la fiiriyo xaaladda waddanka Ethiopia ka taagan sidoo kale too arintan ayaa waxa la doonayaa in lagu dajiyo xisada kala duwan oo la xiriira qoomiyadaha iyo hanaanka kilalada oo aan isku toosnayn guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda waddanka ka jirta iyo sida ay arrimaha siyaasadu xilligan u socdaan xisbiyada mucaaradku waxa ay dhaliilayaan siyaasadda ra'iisul wasaaraha waddanku waxa uu galay xaalad doorasho oo qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa la geeyay kuraastooda deegaan doorashooyinkooda si loo soo doorto iyada oo la shaaciyay baarlamaanka guud ee Ethiopia inta uu yeelanayo kadib sidaama ku soo biiritaankeedii dadka waddanka Ethiopia ayaa sidaan horay u sheegnayba isha si weyn ugu haya arrimaha doorashooyinka iyo habka ay u dhici doonaan xisbiga barwaaqo waxa uu ku andacoonayaa ama uu ku doodayaa in ay dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah boonboorinta mucaaradkana uusan wax badani ka jirin guddiga doorashooyinka ayaa digniino u diray axsaabta mucaaradka ee dhaliilaha kala duwan iyo kala qaybsanaanta ay saameysay waxa ayna iyagu ku andacoonayaan in dawladdu ay tahay mid kala qaybinaysa marka la fiiriyo iyaguna aysan wax dhiba guud ahaan wadin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareeyay xisbiga OFC ee Oromada ee Jawhar Maxamed ayaa iyaguna muddooyinka dambeeyay la socoteen cunna ka soo miswaday laakiin hadda cunnadii ayay dib u bilaabeen oo 20 bari kadib cunnooyinkoodii ayay dib ugu soo noqdeen kadib xaaladooda caafimaad oo ay khatar geliyeen iyo waliba qoys iyo talooyin fara badan oo loo soo gudbiyay ayay go'aamadaasi qaateen sida ay wararku sheegayaan guddiga doorashooyinka waddanka Ethiopia dadaalada ugu xoogan hadda waxa uu ku bixinayaa hanaanka doorashada u dhacayso waxyaabaha culayska ugu badan uu ka iman doono markii la fiiriyo doorashada guud ee waddanka Ethiopia ayaa waxa ay kamida deegaanada lagu muransan yahay ee canfarta iyo Soomaalida oo kaleeto kuwa sida deegaanka Tigrayga oo hore ay Tigray u maamuli jireen haddana qoomiyada amxaradu ay sheegeen in dhul iyaga xoog laga haystay uu yahay waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay ka dhigayaan in ay tahay muhiim in heshiis wada ogola laga gaaro laakiin sida arrimahaasi ku suurta galayaan lama hubo marka la fiiriyo xaaladda hubanti la'aanta ah ee xilligan ka taagan waddanka Ethiopia sidoo kale to waxa ay soo taraqiya baaqiyada heer caalami ah ee dawladda federaalka Ethiopia loo soo jeedinayo kuwaasi oo la xiriira laba arrimood oo xaaladda guud ee gudaha waddankeeda ka taagan iyo sidoo kale to arinta ay isku hayaan Sudan ee xuduuda iyo waliba tan guud ee biyo xireenka wabiga Neel intaba marka la fiiriyo oo dawladda la sheegayo in ay arrimahaas oo dhan si is afgarad iyo
wada hadal lagu xaliyo inkastoo dawladda Ethiopia iyadu sheegaysanaysan wax dhibaato gabi ahaanba wadin hadana xisadahaas iyo culaysyadaasi kala duwan ee wadanka ka jira ayaa waxayeen kuwa u baahan xal rasmi ah in loo helo si uu wadanku doorasho la isku raacsan yahay oo wadar ogol ah uu aado waana mid dad badan oo arrimaha siyaasadda wadanka Ethiopia indhaindheeya ay ku doodayaan waxaa jira sidoo kaleeto eedeymo kaga imanaya hay'adaha xuquuqul insaanka qaar ka mid ah qaramada midoobay iyo ururo kaleeto oo ku eedeynaya dowladda Ethiopia in ay adeegsatay adeeg badan oo la xiriira dadka shacabka ah ee wadankeeda inkastoo waxa ugu badan ee eedu ka taagan tahay ay tahay in ay diideen in si daahfuran samafalayaashu ay deegaanka Tigrayga deeq u gaarsiiyaan dowladda Ethiopiana gabi ahaanba arrimahaasi waa ay beenisay xisaduna weli waa ay sii socotaa wadahadallo ayaa dhinacyada loogu yeerayaa laakiin Abi Axmed ayaa xilli ay maanta kaga habooneyd gabi ahaanba wadahadalladaasi diiday TPLF ayaa sidaasi la mid ah gabi ahaanba diiday xilli ay maanta kaga habooneyd sida ay markala suurtagal ku noqonna dad badan ayaa isweydiinaya tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.